بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحاب تقاليد كخيرن يوتيوب شانل كيغا سمراغي اي فيسبوك بيج كيغا ولكن عبد الله سلام محمد وهو ودا ان سمرني سلام تيرا سلام قالي سيترون تقاليد كوتيب سلام ولاتين مد شعالي محبي كبي حدو دمانتين كل دين ادل كن سياد بنتيين وحان نكو سد وينا غعما فرن وحان نكو سد وينا قلبي وناكسن وحان نكو سد وينا ولاتين مو يسجعاي وحان نكو سد وينا يوتيوب شانل كيغا سمراغي اي فيسبوك بيج كيغا دمان اصحاب قصب المقالده فيديو اسك يعني وبان كوسناي وحان نكو كوسنايا ان يوتيوب شانل كيغا سبسكرايب كريدان سدو كان بيلك فرتان ان فيسبوك بيج كيغا اند san sido kale soo falu kareedan insha Allah wadiilay iyo wasiil kaliye in kuwada socon karno hadii kale kala rumeyna asxaabta qaaliga sidaas ii silamada waxaan ka codsanayaa inaad videos kaga like kareesaan share kareesaan comment ina iraytaan hadaa ii haysaan wax tala ama tusaale ama xitaa idea kasto aad ii haysaan insha Allah wadiilay ma waan qaado doona sidaas ii silamada comment iga ugu reebaa hadii haysaan su'aal insha Allah wadiilay waxaan isku day doonaa inaan ka jawaabo asxaabta qaaliga waayada waa kala maqnaayeen insha Allah wadiilay ma soo waan isku soo noqonay waxaan la soo noqday caawa aan mike adi adi qurxan oo macnaheedu waxa lahayd dabiiciya runtii waxa waa waxa ka go'ay baasha waxa ka go'day aan meeshan ku xiray jiray marka caawo baasha aan isiga xirtay marka saxaabay waayada waa ka maqnaa youtube ka video soo maana dhigeynin taas waxa ugu wacnay runtii arrin shakhsi ah oo aan ku mashquulsanahay oo ila tagtay oo macnaheedu waxa lahayd waqti aan ugu talagalay xitaa waqti ka badan iga qaadatay insha Allah wadiilay aad malaysay hadda iyo wixii ka dambeeyay waxaan ku doonaa video iska sii deeyay aan soo dhigi doonaa asxaab insha Allah wadiilay macaa waxaan la soo noqonay barnaamij aad muhiim u ah ayaan rabaa inaan la wadaago barnaamij runtii akhyaarta intooda badan ay soo weydiinayaan inaan ahaayeen video maxaa sameysid runtii aan u dadku waxaan u duwanahay arrimahan ka hadla barnaamijyada midba goonidiisa ayaan ugu hadlaa tusaale kale gobolada ee barnaamijyo gooni oo kala duwan ayaa jiro tusaale kale gobolka Ontario kale marka laga hadlayo waxaa jiro fiisiyaal badan oo lagu yimaado mid walba si gooni ayaan ugu hadlaa anigoo ka duulaya baahidiina waxaa dhacda badan marka video iska sameynaya dad inta ay ila soo socodsiiyaan waxay dhahaan kaas soo qor tusaale kale waxaan arkay qof kamid ah dadka ugu xiran asxaabti ugu xiran oo dhahay Manitoba ka socda Manitoba provincega Manitoba hore ayaan ugu hadlay insha Allah hadii ilaahay waxaan isku dawaabto waxaan isku dayi doonaa ina video iska meelaha soo dhigo ama aan kaar ahaan soo raaciyo ama insha Allah hadii ilaahay video ga markuu dhamaado sad u daa wanaagsan markuu dhamaado screen aan digaro mesh ugu dambeysa second ugu dambeysa gaar inaan ku soo daro shaashada aad ka aragto insha Allah wadiilay marka meshas kala soo marka qofkii weydiinay asxaabadan aan kaayo oo Manitoba soo weydiinaysa skill work-keeda ama barnaamijkeena professional minigeeda waan ka hadlay asxaabey insha Allah wadiilay maana inaan ku cod celinayna macna ma sameynayso laakiin hadda video gas daawato oo macna ma xalay su'aal kaaga soo baxdo ama aad calaashan sidaan kale uga soo hadal aad leedahay wixii in badan kale ma qaadanaya laakiin waxa aan hore uga hadlay inaan ku celiyo waqti dhameys marka wuxuu ku jiraa YouTube channel kana ayuu ku jiraa waana soo qorin doonaa insha Allah diilaad meelahan uu ku soo qorin doonaa sidoo kale screen endigna waan ku soo dari doonaa diilaad marka anigu waxaan ku xirnaa asxaabta input kooda insha Allah diilaad mana in kan caawo xitaadada ayaa isoo weydiyo iyo ka soo hadal oo isoo suggest gareeyaan oo iskala ma iimaanin marka asxaabi caawo gobolka inaan ka hadalno arnay barnaamijka inaan ka hadalno waxa waa Quebec waxaan ka hadalnaa insha Allah diilaad Quebec skilled worker wax jiraa fiisa liirado oo macnaha in qaab lagu imaado ee wadanka Canada gaar ahaan gobolka Quebec ama macnaha maxaa la province Quebec oo Canada ka tirsan okay marka asxaabi horta maxaan ka ognahay maxaan ka naqaanaa gobolka Quebec ama province Quebec maxaan ka naqaanaa wadanka Canada okay horta waxyaabo badan ayuu wuxuu uga duwan yahay Canada inteeda kale tusaale kale waxyaabaha ugu muhiimsan oo uga duwan yahay waxa kamida waa gobolka ama state-ka dhaqaalaha ugu badan ku bixiya inay dad imaadaan oo macnaheedu waxa lahayd dad oo wadamo kale u dhashay ay imaadaan wadankiisa gobolkaas kharashaad badan ayuu ku bixiyaan dad ayuu u baahan yahay laba waxa waaye gobolkaas wuxuu ku hadlaa french iyo english waxa laga hadlaa laakiin french dadka ugu badan oo macnaheedu waxa la majority dadku waxay ku hadlaan francis ay ku hadlaan okay sidoo kale saxaabey waa gobolka ugu fudud marka laga hadlayo imaanshaha conditions ka ama shuruudaha iyo waxa marka laga hadlayo waa gobolka ugu fudud aan leh kara waxyaabo badan ayuu ka fudud yahay kuwa kale sidoo kale waxa waa gobolka dhul ahaan marka la fiiriyo calaashan dhulka weesto waa gobolka ugu weyn oo calaashan territory marka la fiiriyo inta uu ku fadhiyo haddii dhulka uu ku fadhiyo waa gobolka ugu weyn dhul dal ahaan ama population ahaan wuxuu ku soo xigaa Ontario ku soo xigaa marka waxyaabo badan oo macnaheedu waxa la faa'iido ayuu leeyahay tusaale kale in la imaado sidaan ogsoonahay Canada kale marka maaris ama wadan kale aad permanent resident ku aadayso sida Australia Mareykanka aad ku aadayso waxaa jira wax la yiraahdo shuruud lacageed oo leeyahay misku inaad isku bixiso ay tahay waxyaabaha oo gobolada kale Canada ugu fiican waxaa kamida lacagta lagu xajinaa aad iyo aad calaashan insha Allah diilaad waxaan ka soo doonaa waxaan idinka tusi doonaa maxaa lahaayay shaashada computerka aan idinka tusi doonaa hadii lahayd marka aad iyo aad ayuu uga yaryahay marka la fiiriyo gobolada kale qodobka kale aad muhiimka u ah waxa waaye asagu marka laga hadlayo english testing marka laga hadlayo ama english proficiency marka laga hadlayo
dadka macnaha waxa lahayn ma saaraan ma dhahaano kala tusaale waa inuu 7 ahaadaa scorekaaga waa inuu 8 ahaadaa waa inuu 9 ahaadaa sida gobolada qaarkood ma dhahaan marka asxaabay in processko gaaban waxa waaye marka horta eligibility-gaaga checkareysaa barnaamijkan horta qualify mooto barnaamijkan ma kasoo bixi kartaa shuruudahan ma buuxin kartaa haddaad isku aragtay inaad shuruudaha buuxin karto expression of interest ayaad sameysanaysaa oo calashan waxaad foomkaasaad buuxinaysaa waxaad leedahay waa daneynayaa inaad daneynayso ayaad muujinaysaa calashan waxaad leedahay waan rabaa barnaamijkan inaan ka qayb galaya rabaa foomkaas marka waxaa ku qoran oo kala tusaale waan isla arki doonaa waan inta sudana meesha loo aaday waxaa ku qoran oo kala tusaale waxaasaan dhameeyey khibradaas ayaan leeyahay laakiin document markaas ma diraysid oo calashan leedahay documentigaygiina waa kana ma dhaysid document ma raacinaysid marka expression of interest aad dhameyso kadib ayay waxay ku siinayaan invitation marka ayagu ay evaluate gareeyaan expression of interestiga wixii aad kusoo qortay ay invitation ku siinayan waxay ku leeyihin soo apply garay marka ku dhahaan waad apply garayso talaabada afarad waxa waxay ku siinayaan certificate ay ku siinayaan haddii calashaa marka hore kugu qanceen certificate marka ku siinayan waxaa la aadaysaa dowladda federaalka waxaad apply garaynaysaa permanent resident waa green cardkii maxaa lahay Canada waa marka wuxuu ka koobanyahay afartaas qof eligibility expression of interest invitation certificate iyo permanent residentiga soo apply garayso kadib markaad permanent residentiga soo apply garayso waxaad aadaysaa safaarad ilaa Quebec waddan kale uguma yaalin macnaha safaarad mugta dowladda federaalka ay ugu yaalay Canada marka dowladda federaalka ayaa waxa uu tagaysaa certificate-kii iyo wixii oo dhan iyo waraaqihii aad isdhaafsateen wixii oo dhan ayaa tagaysaa kadib waxay kaa jeegareynayaan wixii general-ka iska jeegareynaya sida caafimaadka security-ka waxaas laga jeegareynayaa background-ka la jeegareynayaa police certificate-ka iyo waxaas la fiirinayaa dad waddan kale ku nool waxaasna waanu tagi doonaa insha Allah hadii ilaaymo laakiin hadda barnaamij kartaa marka inta sayad sameynaysaa hadii alle imo waxaan isu sayaa hadda sida eligibility branchka loo jeegreesto sida macna maxaa lahaa loo fiirsato dhaqaalaha laga rabo iyo sida calshaan loo sameysto calshaan formka loo sameysto expression of interestiga insha Allah hadii ilaaymo soo raaca asxaabi okay marka meesha waxaan gelinayaa canada.ca marka canada.ca gelisay kadib canada.ca ayaad ku dhufanaysaa canada.ca waa kaas oo mid hadaan ka baxno kala tusaale wakaas oo midid waxa waaye barnaamijkan waxaan soo suum gareynayaa un shaashada ayaan soo suum gareynayaa barnaamijka saas uga caawinaa okay marka ku dhufo markaad website gasho saanayo ku tusaayaa website kuwa kan website markaas sidaan kale u gashid kadib waxa ku sii dhufsanaysaa qaybtiisan menu-ga ayaad ku dhufsanaysaa qaybta menu-ga markaad ku dhufatid waxaad ku sii dhufsanaysaa hadaan soo weynayo qaybta immigration and citizenship ayaad ku dhufanaysaa marka markaad saas u dul saartid kadib horaad uga baxaysaa kadibna immigrate meesha ay ku qoran tahay ayaad ku sii dhufsanaysaa kadib wuxuu ku tusaayaa siyaabaha dhan oo Canada lagu aadi karo ama Canada lagu tagi karo ayuu ku tusayaa immigration lagu tagi karo tusaale kale wuxuu ku tusayaa oo kale express interview oo aad taqaanin barnaamij caana oo aan video ka sameynay oo aad ka heli karto YouTube-kan video-kan ka sameynay professional nominee ayuu ku tusayaa professional nominee sidoo kale waa barnaamij kale oo lagu tagi karo Canada oo gobol kasta oo Canada wuxuu leeyahay professional nominee marka Quebec laga reebo kan oo kale video ayaan ka sameynay kan waa ka sameynay kan caawan ka sameynayna waa Quebec marka waxaas oo dhan waxay ku jiraan kanoo kale waan ka sameynay kiberka waan ka sameynay waxaana dhan marka waxay ku jiraan youtube keena waad ka hari kartaa insha allah hadii ilaahay youtube keegana insha allah hadii ilaahay waa taqaanaan haddii xitaa videogeyga aad meel kale ka aragto manaa maxaa lahay qof kale aad ku aragto waxaad ka hari kartaa qoraalka hore insha allah hadii ilaahay waad arki kartaa youtube channelkeyga hadduu kugu cuslaadana youtube channelkeyga waa kana si aad video iskaan u sii daawatid inta aad youtube unbaad gelinaysaa waa sida ugu fudud markaad youtube geliso kadib magacayga aad kusoo qoraysaa sm YouTube channel game guys SM Rally Somali SM Rally magaalada SM Rally ku soo rafto waa kaante videos kayo dhan waa kuwan soo midid waa diisa subscribe gareen insha Allah dhacay ku siinaysa unable to access Google product aniga hadda ma subscribe gare kare subscribe aad ugu soo dhufanaysa insha Allah hadii ilaahmo kadibna videos ka daawanaysa wala gareen sa washa kareen marka sida loo socdo saxaabay magacay waka insha Allah hadii ilaahmo waa SM Rally hadaan idin soo dhaweeyo waka marka soo socda igana qaali hada wax yar aan ka baxay barnaamijkii aan wadnay aan ku noqono marka waa kan meesha aan ka sii wadayna insha Allah iyo gobolada ay siyaad ku tagi karto wuxuu dhan mid kasta waxa waa si aad ku tagi karto kan oo kale video ayaan ka sameeyaa sagana dhamaan tan meesha ay ku jiraan insha Allah diilaan ma bar waad kelisa okay aan marka waxaan dan leenahay waa odagan insha Allah diilaan barnaamijkan ayaan dan leenahay waa Quebec selected skilled worker ayaad ku dhufsanaysa here marka aad ku dhufatay kadib inta saan ayuu ku siinayaa wuxuu information aan ku siinayaa wuxuu ku leeyahay qodobadan labadan qodob ayuu ku siinayaa wuxuu ku leeyahay apply to the government of Quebec Quebec kaabla gare website kida arsha website kii ayuu ku siinayaa ilaa iyagu waa gobolka duwan Soomaa sida aan hore u sheegnaa shaqiyada iyo waxaan gobolada kale ka duwan okay marka qodobkan ama linkigaas ayaad ku dhusanaysaa dad ku siiso kadib website-ki wuxuu ku geeyay dawladda Quebec wuxuu ku geeyay website kale yiraahdo immigration quebec.government.qc.ca ayuu ku geeyay marka waa ka baxaynaa hadda okay marka website ka soo gashid waxaad ku dhufsanaysaa link aan yaad imaanaysaa kadib waan isoo dhawaynayaa know the conditions of the regular skill work program wuxuu ku siinayaa calashan wuxuu ku leeyahay shuruudaha iska ugu marka hore intaadan bal horoos marka gaabi
كده من سؤالي ماشي السمري يكون قرنتها السمري of creep factories criteria ماشي يكون قرنتها كسيلوس وحنو جيدا ماشي مفركو تسايا بوينتس كسيدا اللوه لو يو معناه محلة وحيا بها لقاد دونا اينا تحيصتو اوكي تسالو كلا بوينتس كسيدا نكتونا هاي برنامج كستا ودولة كندا وحوليا بوينتس وانا تحيشا ماكسيمم بوينتس مينيمم بوينتس وحدة يقاني يوليا اوكي تسالو كلا قونتا حداد سكندري هيستو وحيا بها ديلي سيكون شيئا موت حداد سكندري هيستو كلا لوا بوينتا ياد بيضا هذا هيستو فكيشن الهاي سكول ايجا يخاني نام حلاي نلحبو انتا غير ليدا هذا هيستو تشنرال قوان تشنرال قودة وعلشان كسر رئيسا هاي سكول محل ليدا هاي افر ايجا ليدا ولا بدي هاي سكول كا يلا بكو راعي هذا هيستو تكنيكال بوس سكندري قوان كسر رئيسا هاي سكول كا ولكن تكنيكال هذا هيستو نلحبو انتا غير ليدا هذا هيستو انر جراتويت ذات جامعة اللي قتاي سدح سنة هذه اللي قتاي وحليها هاي معناه محلها هاي 8 points هذا ليها وحتى مركز هذه الجامعة تنتقشوا أضوف اللي شيت كأوي هاي إنها الجامعة اللي قتاي هذه سد لبس أنا بيجيني سوكر تصاله والجوقة منا يا أمي أوكي هذه هاي ستة undergraduate لبس أنا بيجيني سوكر لح يا ليها حتى undergraduate سدح سنة بيجيني سي وحليها هاي ten points ayaad leedahay arsha waxay ku xiran tahay level kaaga aqoonaad points ayaad keenaysaa experience iyo tusaale kale hadii aad leftan hadii aad shaqeynaysaa 6 months ever ayaad leedahay waxa mihiis hadii aad shaqeynaysaa 6 months to 12 months 11 months afar ayaad leedahay waxa soo adiga shaqadaadi waxa aad intaad fiirsato age ko kala tusaale hadii aad 18 sano ilaa 35 sano tahay leh waxa leedahay 16 points ayaad keenaysaa waa points ugu badan aad keeni karto tusaale kale waxa 25 waxaad keenaysaa 16 points ayaad u siinayaa وإيش كأي ويا قانون علشان نقفك إنه يهاي إن productive إنه يهاي وش قاين كرو تصارو كله خذوا كله وحتى French هذا تكان قبل كل كوه لا French أيوه كله تصارو كله French هذا عشان يلح يوحد استاد هسه وين هذا استاد علشان منام وكتير score كأيوه كوشي غاي score تصارو كله حكيلي كتا maximum points كحكيلي كتا مشان وحواي و 8 points واي أما 8 maximum points كوا 8 أوكي أوكي أصحابي مركو عاكن maximum 8 maximum kuwa 8 points wuxuu jeedaa calaashan waxa ugu badan ee laga heli karo training kale maxaa laga heli karaa maximum marku kuliyaha meeshaan kale maximum 26 maximum marku kuliyaha qofku wuxuu haysan karaa wuxuu dhan high school haysan karaa wuxuu haysan karaa kale salo kale high school haysata wuxuu ku siinay 2 points ayuu ku siiyay and undergraduate haysata 10 points ayuu ku siiyay waxa ku darsatay and doctorate haysata 4 points ayuu ku siiyay waxa soo neeyay ku darsanaysa laakiin waxa ugu badan oo keliya wuxuu yahay 20 iyo leh okay kan kale wuxuu oran dad haysto sidoo kale waxaad keenin kartaa 8 points aad keenin kartaa ee waa experience iga soomaa 48 months wax ka badan iyo wixii ka badan aad waxaad keenin kartaa maxaa la hayay 8 points aad keenin kartaa age ko kale sidoo kale in aad keenin kartaa okay english ko kale 8 points aad keenin kartaa family aad ku beeku haysta family ku waa maxay وان فمل كي يكون عندنا مهوية مع أبا مع ولاد كل الأشياء من نوع عسا محيط جوا ماشى هدية يدت بر من أنتي وماشى كنا ولا كشقي ثيين يروح ورنا يتوس يروح كيل قطع 8 points يات كيل قطع 8 points وماكسيم وماكسيم points كوبا لما تكيل كريس أوكي شنو كله هدي حاف يكل سعته ما ابن محل يكل سعته نكع يكل سعته كله وحلا فيرين على سيدك الروح هو هستو هدي واحد بدن هاي سته قوم بدن ليه هاي ماكسيمم بوينتس كا كيري كتاهي وعلشان 17 و حتى ما يلبو حيمله لكن كان وحكو تصايا علشان ان علشان ايهين محل ده هاي ماكسيمم بوينتس كا لغرب ايهين علشان انت تصالو كله بروجرامز كي كاميرا تكليسي وحد كليسي وحد يسيتك من الكوسينا سوما لكن اسيغ روحي سكن واليا لكن دولد ام بغونو يا دولد ام بافيرسانيسو كوبيغ يا فيرسانيسو اوكي مرك صحابي كان وحو هاسي ابا كويلي سو ادو اسقيماي فير فيرسو وحاغا ان ادو برنامج كو سو بخا معنا محل هاي ان ادو اسكو تشو علاش الا دا نفتح دوغي اوكي مرك واكنا points ko kwa markaa kan qorina waa muwa kala wanaagsan oo seefay kan qorina kadib markaa intii maato conditions ka ayo ku tusay kadib meesha aan kala wuxuu ku leeyahay meelaha points ku imaanayaan oo hadda aan arkiino kala waayay training aad isticmaal qoonaysato hadda aad khibrad shaqo haysato hadii aad french ga taqaano french ga aad taqaano kale ay ruuxiso points waayay waka waxbu ku siinaya oo calaashan testiga qaada kartid waxa ay ka hadlaya sidoo kale hadii aad shaqo haysato points kale ayaa keenaysa waxaan filayaa ayad ruuxid inay line kan ku jirtay markii inta aad loo fiiriyo ماشي انا وكله
جاب أفر وكان مجدا ماكسيموم بوينتس كهيلي كتاعي وكان أفر يتوقع هدي هذا ستة جاب أفر وانتاز شقة قبل كرسي كوبيك بحيد هذا كمبيني كويا لان شقة قبل كرسي أفر يتوقع بوينتا يكسينا يعني أو أفر كسيان يكون هنا تدوطا كيماتو شقة دو كسينا أوكي مركان كنو غنو بسيت كياني كذب وحاصونا يكسينا يا ماشا قدن بيسا يا ربينا في ريو حتى عن قدن بيسيو وحوا financial self-sufficiency أوكي هدي هذا عرور هيسن وهل قفات هاي سيد حكون لابا بقول فرتي سيد دولار وين ودخل سوق الشعر كوي كلام مركل لو بربر ديكو برامشي ذاك العادي وفيديو لقاك تمركل لقا فيرنا تو عدل تداتي نيني ناكتس هداتي نو كلام وافر كون تطواب بقول كنتري الليح هدي على ستان one child oo sideed iyo toban sano ka yar hal anigu 18 sano ka yar oo hal qof la socda hadii aad tiin waa 4300 company sideed hadii laba qof iyo halkaas aan waa tiina waa waa shankun 3800 sideed laba caruura oo 18 sano ka yar oo hal qof la socda tiina 4900 hadii laba qof la socoto shankun 7800 waa adiga sidaas waa markaas xabi sidaas ay noqonaysaa insha Allah oo hadii ilaahdo markaa hada yana kan in ku wareerin kulli kan adinka ayaa fiirfiirsan kartiin laakiin waxaan rabaa inaan aadno website ka okay markaa markaa halkaas joogto oo aad website kan joogtid waxaad ku sii dhufanaysaa meesha ku qoran tahay submit an official immigration application marka aad ku sii dhufato bal hadda nigaar website san oo kaana ya markaa saas oo kaado meesha waxaad ku sii dhufanaysaa ku qoran tahay arima portal meesha ku qoran tahay arima waxaan ila portal meel oo dawladda Quebec ay leedahay oo dadka ay wax ka apply gareeyaan oo processes ka dhanba meesha ay laga fuliyaa okay marka arima portal ayaan ku sii dhufanaynaa insha Allah diilan kadib waxa ka baxayna san iyo wege kadib waxa ku leeyahay access aad ku sii dhufo marka wadanku ama gobolku waxa waye waa gobol macnaheedu waxaan lahayn France and French iyo kala markasta warbixinta ay ku soo dhigaa translate ay ku leeyahay translate kulso mar walba translate kulso hadaa translate kulso sakarin waa calaashan dibaato waa okay marka meesha hadda waxa uu isiiyay waxa weydiinayaan maleenaya waa meel waxa Faransiis waa waxa meesha uu soo qoray marka waxaan sayn dhufanaynaa waxa arkayna marka xiga soo baxa waxa uu hubinayaa inaan dad ahay inka okay gaariga ayuu raadinayaa ama saar maya waxa waa bridge ka maleenaa bridge ka raadinayaa bridge ka waakan okay inter bridge inter bridge meesha aanu ugu sawirkii ugu qoraaniga okay inter bridge ma soo ma inter bridge way meel kasto bridge ku dhufay ugu leeyahay okay faal leh dani bridge kala markay okay marka website ka hor ay u igeli wuxuu jeegranaa calaashan inaad qoftahay system ama macnaheedu waxa lahaa in hacker si inaad tahay system kala oo meesha ugu galaa tahay inaad qof aad isugu galaad okay marka hada website ka ma soo baxa kadib website ku waka wuxuu ku leeyahay complete update or file declaration of interest oo ka marka halkaas meesha ku horaysay aad ku fariisaa wax yaraan ku celiyo idin ma soo dhaweynin inaad na arkin aya laga yaabaa marka waka tan kale hada wuxuu ku yiri hadalkaa hada waxaan aragnaa in calaashan oo meesha waxay noqotay maxallay waxay noqotay french ay noqoto samaa meeshaas ayaad ku fariisaa marka soo french ka noqoto halka yar oo website geeskiisa ama macnaheedu maxallay computerka shaashada geeskiisa ayaad ku fariisaa marka ku fariisato meesha ku sii raatirsan leedahay aad leedahay kadib ku tirsanayd kareenaya okay marka waa kan ingiriis ayuu noqonaysaa to complete update or file declaration of interest hit correct ayuu kuri marka san aanu ayuu ku soo saaraya kadib translate marka translate waa inaad ku soo taa ingiriis ku noqdo kadib wuxuu ku leeyahay gal hadii aad leedahay calaashan aad horey ugu leedahay account aad ugu leedahay si kale ayuu ku leeyahay marka anigu account horey uma leeyahay aad leedahay waa sameysan hadan sameysan marka meesha aad ku qorantay create ee hoose ayaad ku sareysaa create account meesha ku qorantay ayaad ku sareysaa hit correct kadib waxa baxayna maxaa noo soo baxay kadib wuxuu ku leeyahay email gal email kii aan gelnaa waad qori kartaa waa igu jiraa oo waxa uu sidoo aan ugu talagalay inaan qoraalo aan sameeyo inaan calaashan ku qoro okay verification guide weydiinaysaa aad ka verification aad leedahay kadib markaas sidaas ugu dhufsato oo verification ku soo maxuu ku leeyahay verification code kale verification code waxa waa email kan ayuu kugu dirayaa marka meeshaan oo kale mail kale ayaan furanaynaa kadib waxaan ku dhufsanaynaa gmail kiga ayuu wuxuu diray moqti waa marka waxaan hadda soo diray Soomaalida markii ugu dambeeyay midaan dad ku tixgelinay waxa kan goormo soo diray waqtiga soo diray marka laakiin kulli kuwana waxa kan ugu koreeyo soo qaad marka ya staa mesti waxaan tahay uniform kadib paste da waan soo koobiyay kadib noo baas kadib kadib fal date yar leh habara sugina marka asa yahay harba ina waxaan oran iga qaado oo aan calaashan sida subset ku sii kabo ima faalid kareen amarka waxaan maleenaa mid kale ayuu rabaa ama key kuwan okay midka ugu hoose ayaan ka soo qabsanay marka laakiin ugu dambeeyay la tirkanow hay
marka paste ayaan leeyahay faldii ayaan leeyahay ya wifi la gelin soo bidii waan galay marka gasho kadib password ka qoray ku leeyahay marka password kaagu waa inuu ka koobnaadaa 8 shuruudaha waxa kamid ah 8 xaraf ila 6 waa inuu ka koobnaadaa waa in xaraf uu ku jiraa anaan halay capital waa in xarafta hal xaraf uu yaraan capital waa inuu ku jiraa waa in laba lambar ku jiraa waa in xaraf xarfaha anaan halay special character ka leeyahay sida kan oo kale salaam kale een sida kan oo kale oo hadda gmail key ku jiro kale oo ah ad oo kale waa inay ku jirtaa marka tusaale kale hadda een xarfahan oo dhan waa inay midkood ay ku jiraan waa inuu 8 ila 6 yahay waa inuu hal xaraf oo ka mid ah ku jiraa een 8 qaybadna ee letter waa inuu ka koobnaado halkay marka anaa shuruudahaas inaan buuxiyo qeyb ayaan gelinayaa marka waan furanayaa capitalka okay marka shuruudii waan buuxiyay ay ka dhigan tahay hadda kan oo kale wali wuu sii qornaanayaa marka aad buuxiso kadib inbuu waxaan ku fasaxayaa waa kaasoo midii meeshii uu ka qaad register marka register marka ay kadib hadana wuxuu soo dhigay ee meeshan ayuu wuxuu rabaa calaashan inaan ilaado translate inaan ilaado mar labaad nafas kale kadibna translate password-ka ku save kareeyaa ayuu dhameeyay marka meeshan waxa ku qoran ma qofka calaashan waxaan ahay adiga waxa leedahay mata waxaan ahay qofka wax la gareysanayo ku sii dhuf kadib information kana ayuu ku siinayaa warbixintan ayuu ku siinayaa sida aan idin sheegay hadda kale markii Francisco kale ay noqoto xagga adeeg kadibna waa ku dhusanay e-translate kale ayaa leedahay hadda rabtid deynaad akhrisato waa kan English uu kaaga dhigay kadib labada meelba waa ku dhufanaysaa next ayaa leedahay kadib markaad next sii tiraado hadda website-kaad wali abuureysaa ayuu kadib meeshan waxaa tiraadaa haddana iga translate kale waxaan fahmay passport-ka magaca kugu qoran ugu dambeeya magaca uu waa ku qoray uu ku leeyahay kadib hadda wali account ka ayaa sameysanaysaa warbixinta aad gelinaysaa lama rabay wax qaldan la iska geli waayo aniga hadda uma baahni kadibna wax kale iska geli no meeshaan aan check aan qaaliyaa okay kadibna meeshaan genderkaaga sheeg ayuu ku leeyahay ama waxa aad tahay male iyo female waxa tahay aan idin soo dhaweysaan wax u gelgelinayo si aad ila aragtaa okay marka meeshaan waxuu ku dhahay first name waan geliyay kadib waan geliyay meesha waxaan dhahay jinter soo ma mail leh meeshaan dhalashada ayaa ku soo sanadka ayaa soo hormarinaysa tusaale kale waxaad leedahay 1995 oo kala tiri kadibna san ayaa leedahay sida ay hoos ugu qoran tahay ayaa leedahay 02 oo kala ayaa tiri kadibna ten ayaa leedahay goormee dhalatay magaalada ku dhalatay tan oo kale iska leh calashan adugu inaad ka digtoonaata ayaad u baahan tahay wadanka benka mishiigi karaysa liiska ayuu ku jiraa faransiis ahayn ayuu qoreen xitaa soomaaliya kadibna waad iska fiirinaysaa haddii wax kaa dhimiyo waxba kaama dhimana soo maa horoosa marka next leh next markaad tiraado adreska kadib haddana wuxuu ka dhigay mar labaad wuxuu ka dhigay maxaa lahayay faransiis ayuu ka dhigay iga translate kareeyaa leh wuu iga translate kareeyay kadib street numberka waa adreska waxaad iska dhigi kartaa waxaad rabtaa aad qori kartaa meesha aad degan tahay muqdisho warta nabadda waxaad rabtaa ku qoradi kadib ani saan ayaan sii qornayaa waxa muhiima uun xarfa meeshaas calaamad daayar mujida waxa ay ku qoranta waa inaad buuxisaa calaamad daayar waxay ku hor qoranta waa inaad buuxisaa uu ka raba waxyaabahan laakiin waa iska baaskataa ilaa waxba kuma hor qorno mujida tan oo kale laakiin tan waxba calaamad yar point yar ah hor yaalla kan tinkeris waa wadankii mud saalo kale afghanistan iska leh magaalada oo kale waxaad ka tiraa magaalada xitaa wax kale sii qor waxaan idinka weyneeya postcode-ka waxaa rabtay sii qor wax macno lemaa ama waxbaa ku qorin ilaa waxba kuma qornaa mugta hortiisa caa dhibic ma taallo phone numberka kama tihi karaysa laakiin at least one waa inuu ahaadaa oo at least one phone number ayaad u baahan tahay marka international code markaad haysato waxaad leedahay tusaale oo kale saas leh kadibna saan iska leh calashan numberkaaga adugu waa inaad gelisaa uma jeedo calashan waa ka tegi kartaa uma jeedo laakiin numberkaaga waa inaad gelisaa adugu okay marka wuu ii sameysmay soo mijid ormaalika wuu ii sameysmay marka waxaan dhigi kartaa liifle marka ka tagna meesha kadibna translateda kadib emailka ayaad imaanaysaa marka uu kaa saaro liifku yiraahdo aad liif tiraahdo kadib dib ayaad ugu soo noqonaysaa waad qori kartaa soo ma xusuusatid passwordkaagii waxaa waa inaad xusuusan kartaa waad qori kadibna passwordkaagii inuu ii sameeyo malayma okay duu ii sameeyo arkeena arima portal kadibna waxaan leeyahay
ترسليت كلي ويسبي والله ما شاء الله مركب واحد إيميل هذا وحنا كله واحد مسج إيميله وابسات كي أصقه وحنا كتيرة ما نسميسته هذا بيج كي نسميسته وحياة لموجود ما له موجود دو ما شاء الله كسير وربحني مثال وحياة المر مركب مركب هالكاس مريش واحد هذا وابسات كوسيدا هاي أما بيج كي يجي أكون كي وسيدا هاي هذا حط سؤال قطعي يسوي واحد كل سنة نيو فولر يدخل فلسا مركب نيو فولر كان حلو سمين سا مركب وقول له نيو فولر كان حلو سمين مركب نيو فولر كان مركب كل فترة سؤال وكان هذا مهم رانكو عليه نيو فولر مركب كل فترة محلل ديكلاريشن أوف إنترست نيو فولر يدخل فلسا ما يشاء هير وعلام تقوس إذا كريت فولر يكون قرنتها يدخل فلسا كتب ديكلاريشن أوف إنترست يدخل فلسا كتب كريت يدخل هذا كده بره ماريك وحكومة سمينا يا هذا already file نمرك اللي حكومة سمي and وربحنا أنا يا كليس يا مارك وربحنا أنا ده يجت فلانة هدي أنا نكونين فورم كان وكل أصل هذا إيه شيء يا لما أنت ليش هذا الشيء يا مارك بلادو كل شيء يا ده لكن أنا لما يسمى كأي تاي وكل شيء حتى سوي مجد وكل بيش الشنات في الألكي ذكر وين الفايل كان عن فورم كان لما يسمى ذيك وهاش ورقات طورة مجرعي أنا خاف كه عم تشرين يا يوم ماشي وسخرة يا أوكي مركب بيرسل إنفورميشن كايات قلنا سا كده بلوقة ده هذا البروفيشنال هذي كانوا يمكوات كهذا إلى سوسي أسوأ سيري سا يعني صديق يا هذا إن شاء الله لكن هذا في ذوق يا بدنا أصحابي خير بدنا يعني دينو جينا يا إن شاء الله هذي لأنه بينا خلاه هذا أصحابي هذي أنا في ذوق سيري الربيع أنا وصوت ديارم إن شاء الله هذي لأنه مكو كلاين كسيم هيدونا إن أو فسكا هديك دك إن شاء الله هذي لأنه منا وين سوسي دونا هذي لأنه برام شكله يعني صباري دونا خير بدنا يعني دينو جينا يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.